dadku ma heli karo qaar baan shilin iyo bad heli ma karan. Wixii nimankaasi ay garowshiye leeyihiin waa la eegayna, wixii aan suuragalahay inay iskaga dhawaaqanin ma soconayso. bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga hadlay kororka ku yimi qiimaha koobka shaaha oo horey u ahaa 1,000 Somaliland isla markaasina laga dhigay 1,500 oo Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah bulshadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga, iyagoona ugu baaqay in si degdeg ah wax looga qabto sixir bararka xadhkaha goostay noloshii dhaba ciidiya. waxaan leenahay madaxweynaha mar labaad ha lagu doorto, mar saddexaad ha lagu doortee, dib u deji istaraatiijiyad cusub oo ganacsi oo qiimaha ah oo dadka hoos u eega, guddiya soo dir, baarlamaanka soo dir, suuqyada ha la eego, cashuurta lagu cashuuraya wax ka dhima, hadday xagga cashuurta tahay, hadday iyaga tahay lala xisaabtama guddi international committee-ga ah oo qiimaha ah oo badeecadda ah oo si dhaba ula xisaabtama oo waxay siinayaan iyo wax laga soo siiyo kala gooya oo waxa u saaran eega. waxaan leenahay madaxweynaha ka kac fadhiga ummaddu qabyaaladii inta waxaa ka shaqaynaysa noloshooda waxaa quseeyaha ha eegto, ha ka foojigdaagto, ha iska difaacdo sixir bararka iyo dhiigmiiratada. hale waxaan ku soo toosnay tasiga 1,000 baanu ka tegnay, maantana waa 1,500. taarika waanu ka soo horjeednay haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka shaaha iyo wixii kacaba miciishadii ku dheh miciishadii wixii oo dhan way kacsay. dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciga ka qaato ganacsatada, weliba siiba wasiirka ganacsiga waa inuu igooniga ku soo eega. muxuu ahaa shay kastoo kordhaan waan ka soo horjeeda daqiima shaaha tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale kasid aad baan uga xumaan. shidaalkiibin maanta wada ogna halku marayo, waxaynu ognay raashinkii iyo miciishadii kale halkay wada marayaan. wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqayaa in uu ganacsatada waaweyn ka bilaabo oo uu shir u qabto, dabeedna isugu yeedho, kadib sidaa daraaddeed uu qiimaha xagga sare laga soo jaro, dabadeedna dadkan danyarta ahina ay hoos ugu marka dambe iyagana la maamulo la xukumo. dadku ma heli karo qaar baan shilin iyo bad heli ma karan, shilin iyo bad qaar baan heli ma karan. marka waxa weeye sankoos oo keliyana maaha, maqaacidah oo keliyana maaha, waa daqiiq, waa bariis, waa sankor, waa saabuun, waxa laale iyo wixii ahaa maceeshad ee dadku qaadanayay ee masaakiintu ku noolayd shilin bay shilin bay kordheen. sonkorta waxaa la siin jiray 108, maanta 105 bay marasaa. haddaad wasiirka maamisirka tahay dadka masaakiinta ah nolosha ay ku nool yihiin waa inaad eegto, waa inaad la socoto. laakiin haddaad xagga saruun eegto qolada asaaxiib tihiin, waxaanu leenahay waxaan dadku yeeli kara maaha, mana yeelayno. waan kusoo toosnay qiimaha shaaha kor u kacay maalin dhaweedna waa la arkay TV waa laga arkay roodhidii oo laysku dhaaranayo 1,500 laga dhigo. kolley waxay ka mid tahay in ganacsatadii guude oo dee qiimihii kor uga kacay. marka dowladda horta iyo dowladda waxaan ugu baaqi lahaa oo ka codsanaynaa inay dadka cashuur dhaaf u samayso ganacsatada, weliba qowtul daruuriga maceeshada waxyaaba maceeshada in qiimaheeda hoos loo dhigo. dadku wadan yar jilaala bilaabmay, biyadhaabis baa lagu jiraa, dadku aad bay u liiteen. haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo halkan ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco kula hadlay warfaafinta ayaa ka warbixiyey sababaha keena inuu kor u kaco qiimaha la siinayo koobka shaaha, isagoona xogayuhu tilmaamay inay hubin doonaan isla markaasina ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan rugta ganacsiga ee magaalada Burco, isla markaasina ay go'aan ka soo saari doonaan waxyaalaha sababay inuu kor u kaco qiimaha koobka shaaha ee magaalada Burco. maalinta aanu tallaabada ka qaadnay lacagta shaaha ay kordhiyeen, gadbada sokori waxay ahayd $24 bixin, maanta waa 130 dollar bay gadbadu marisay, halka inta difrenska u dhexeeya waa muuqata. sonkortii way kordhay, bariiskii waa kordhay, daqiiqdii waa kordhay, dhuxushii way kordhay, caanihii way kordheen, shidaalkii wuu kacay, waa wax jira. laakiin sabab allaaliya sabab lagu kiciyey laa imkaan lagu garanayno kulli marka laisku daro ma aha maqaaxiyuun laga hadli maaye, ganacsatada laftooda kulankaa iminka degdeg baan uga gelaynaa lagu Burco. oo waxani bal horta waxay ku kacaan iyo sababta lagu kiciyey ee ilaa xadheerkaa la gaarsiintaa anagu garanayno ma aha sonkorta iyo maqaaxiyaha oo kale iyo maciishadii dhammaan waa la wada kiciyey.
sababtan doonayna inaan ka ogaannana waa taa waxa lagu kordhiyay madabadii ka qaali garowday oo qiimi ba kacay magancasatadii waa weynayd raashinka soo dajin jiray ayuun baas ka kacay bariiskii wuu kacay oo daqiiqdii way kacday oo wax shidaalkii ba kacay wax walba way kacay ilaa imika wax sababta inta leeg wada kiciina garmeyno ganacsatadii waa weynayd gobolkana waa u yeedhina arintaa iyada ah kama aqbalayno qof wuxuu dooniska kordhiyo talaabada noqon soo hortay iyagii baan u yeedhina ganacsatadii rugti ganacsiga gobolkana waa u yeedhina maciishadii ganacsatadan waydiinana maxaa gadbada ku kornay maxayse ugu koranay sababta naqci marka haddaan waxaan ku qanacno ganacsatada waaweyn gobolkan horta ka bilaabina ilaa gudoomiyahoodii mustafa ayaa halkan noogu imanaya marka waan la eegin sababta iyaga laftood markaan taa haddii ay wax munaasiba noo sheegaan la qaadano kuwana wixii macquul ah koobka shaaha ku kor ayaa lagu kordhin karo ayban iyagana u goynina wixii nimankaasi ay garowshiyeleyiin waan la eegina wixii aan suuragalahay inay iskaga dhawaaqayna ma soconayso taasaan bal qaadina haddii alla kalgu yaal maxamuud damaashaad wararka telefishinka c b a